صوماليا waxa ugu weyn ee lagu mideysan yahay waa in xididada loo siibo argagixisada mid ka mid ah meelaha ay ka sii dhimanayaan waa dhaqaalaha kadib markii dawladda Soomaaliya ay xididada siibtay kooxii dhaqaalahan u taakuleen jiray kooxda kuwaas oo ay qaar xiran yihiin qaar ay maxkamadaha dalka ka soo muuqdeen qaar baxsadeen qaarna ay cilaaqaadkii degdeg ugu jareen kooxda balse hadda waxaa soo baxday inay jiraan dad kooban oo weli kooxda dhaqaalahan ula macaamila qofka og in lacagta uu bixinayo lagu leeyahay dad muslimiina oo mararka qaarna noqon kara qoyskiisa dhow haddana weli sii dhiibaya lacagtaas waxay dadka qaar rumaysan yihiin inaysan arrintiisu damiir la xiriirin ee laga yaabo inay lacagtaba markii hore argagixisada u dhiibatay oo lagu yidhi noogu shaqey balse sidaas oo ay tahay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka soomaaliya NISA oo weli eryanaysa dadka lacag ahaan ula macaamila argagixisada ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay shaqsiyaad u hoggaansamay lacagaha baadda ah ee argagixisadu ay ka qaado ganacsatada soomaaliyeed NISA waxay sheegtay inay heshay xogta shaqsiyaadkan sida dhuumaalaysiga ah lacagaha ugu geeya kooxaha argagixisada kadibna ay gacanta ku soo dhigeen xubnahan ayaa la filayaa inay sharciga wajahaan hay-addu waxay qoraalka ay soo saartay ku sheegtay inay xoojinayso dadaalka ay ugu jirto inay argagixisada ka dhigto hantida shacabka soomaaliyeed ee ay baadayeen sannadaha badan waa tallaabo weyn oo mudan in lagu ammaanaysa inay soo xirtay ganacsato weli lacaga kala macaamila argagixisada inaad kooxdan lacag siiso waxay ka dhigan tahay inaad ka shaqaynayso inay sii jiraan sii joogaan soomaaliya oo ay gumaadaan shacabka soomaaliyeed argagixisadu waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan dowladnimo ka hana qaada soomaaliya iyo inuu dalku noqdo mid xasiloon oo shaqo leh una furan maalgashi caalami ah si fudud ganacsadaha maanta caawinaya argagixisada wuxuu si buuxda u diidan yahay inay soomaaliya ku istaagta cagaheeda waxaana shacabka la gudboon inay laamaha amniga ee dowladda ka caawiyaan in la helo ganacsada weli ku suntan dhaqankaas argagixisadu siima jiri karto haddii dhaqaal ahaan loogaga adkaado waxayna taasi ku imaan kartaa inay ganacsatadu damiirkooda hagaajiyaan dowladooda caawiyaan kana fogaadaan inay bixiyaan lacaga lagu daadinayo dhiigga dad muslimiin ah rajo weyn ayaa u muuqata dadka soomaaliyeed mar walba oo la fashiliyo kuwa sida qarsoon u noolaynaya argagixisada waxaana imaan doonta maalin si buuxda loogaga adkaado dhaqankan arxandarada ah maxay kula taadiga